dhacdo murugo leh ayaa saaka ka dhacday magaalada Hargeysa kadib markii marxuum Faadumo Cismaan la sheegay in ay geeriyootay gabadhaas oo ahayd aroosad maanta meherkeedu ka qabsoomayay magaalada Hargeysa dhacdada murugada leh waxaanu wax ka weydiin doonaa Abwaan Saciid Maxamuud Gahir oo kamida dadkii ka qayb galay meherkaasi oo saaxiibkii uu mehersanayay Faadumo oo maanta ah marxuumad inaga hooseysa bal Abwaanka ayaa tacsi diri doona isla markaasna bal murugada la qaybsan doona eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ba shacabka Soomaaliland ee ka baxday marxuumad Faadumo Cismaan ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo marxuumad Faadumo Cismaan oo maanta ku geeriyootay magaalada Hargeysa habeen hore ayaan garaacaynaa saaxiibnay oo ilaahay Abwaan Cabdiraxmaan Abees kadibna waxaan ku yiri xaggee joogtaa wuxuu igu yiri Khaalid baan la joogaa Khaalid ma ninkii reer Mareykan ahaa inan buu fariisanayaa saan ogaan ugu yiri inantu waayo inantu waxay noqotay markaa inaanan xigeelnahay ka soo qayb gal ayuu igu yiri xaalid horena wuu soo garaacay wuxuu ii sheegay in meherku ka dhacayo hoteelka Green Plaza maanta 10 subaxnimo anigoo markaa u diyaar garoobaya inaan meherkii tago oo waqtigu yahay 8:00 subaxnimo ayuu maarka tacsi la soo dhigay Facebook oo leeyahay ilaahay naxariisto Faadumo Cismaan oo saaka guurkeeda dhici lahaa laakiin geeriyootay marka waxaan sii eegay halkii uu meher ku dhacayo Green Plaza ahayd iyo magaciinka aan saaxiibkana Cabdiraxmaan ay saaxiibkiin oo ah Khaalid inantii maan la hadlo waxaan ku yiri aroosada meelantii saaxiib ba aroosku kiisa ah buu ahaa Cabdiraxmaan Abees baan garaacay isagoo hurda oon ku yiri meherkii ka waran oo suu yiri waa oo isagoo warayn waxaan ku yiri geeri baa dhacday marka mid aad iyo aad u naxdin badan ayay ahayd oo halkii looga dabaaldegi lahaa arooskooda waxaa imika loo gelbinayaa xabaalihii iyo hoygii rasmiga ahaa dhacdo naxdin badan bay ahayd ilaahay sameeyey maana ka siiyo Khaalid iyo qoyskeeda iyo ummadda guud ahaan waxaana mudan tahay in lagu cibro qaato xilliyan dambena waxa soo badanaysa geeridii naftu gebi ahaan meel labama jirso oo qofkaas halka guurka ku talagalay weliba xanuun badan imuu helina shalay gala baa lagu soo yaro booday Hargeysa Neuro Jabal la dhigay xali waa loo ducaynaysaan istaafada kaarkii saakana geerideedii ayaa xigtay naftu meel ma jirto aynu ku cibro qaadano ilaahayna aynu toobad keenno ilaahayna naxariista janno ha ka waraabiyo aaskeedu wuxuu ka dhacayaa xabaalaha haleeya waxaana lagaga tukanayay imika wax yar kadib masaajka sabaleynta ee beriga Hargeysa saasaa baradii rasmiga ahayd loogu gudbin doonaa ilaahay honeymoonkii ha ugu bedelo janno iyo naxariis iyo dembi dhaaf ilaahayna sameeyey imana ka siiyo cid kasta oo jeclay iyo cid kasta oo ay jeclay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun xamse xayid CBA TV Hargeysa.